warka soo baxay taliska militariga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka danab ay burburiyeen xarumada galmeeyasha Al-Shabaab ay kaga sugnayeen gobolka Jubada Hoose. Gobolka burburiyay ayaa taliska militariga Soomaaliya ku sheegeen in xarumo ay u ahaayeen galmeeyasha Al-Shabaab waxaana ku taalay deegaan lagu magacaabo Xaliima Cadi ee u dhow deegaanka Bulxaaje ee gobolka Jubada Hoose. Qoraalka taliska militariga ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidanka danab ay dileen dagaalmeel badan iyo saraakiil Al-Shabaab ah kuwa uu la sheegay in ay ku sugnayeen goobaha la burburiyay sida qoraalka taliska militariga lagu sheegay. Sidoo kale waxaa howlgalkan ay ciidanka danab ku furteen hubkii ay lahaayeen Al-Shabaabka iyagoona soo bandhigay hubkaasi oo ay sabiradiisa baahisay warbaahinta dowladda. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa deegaanada dhaca gobolka Jubada Hoose ka socday howlgallo ka dhanaa dagaalmeyaasha Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Jubada Hoose, iyadoona ay isniinta dowladdu baahisay in dagaalka ka dhacay deegaanada Buulaxaaji, Baarsan Gooni iyo Harboole ee gobolkaasi lagu dilay 180 dagaalmeyaal oo Al-Shabaab ka tirsan. Howlgalkaas ayaa ka dambeeyey kadib markii dagaalmeyaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku qaadeen farisin ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay ku lahaayeen deegaanadaas, kadibna ay ciidanka ku guuleysteen inay cagta mariyaan xubnihii weerarka soo qaaday sida ay baahisay dowladda. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka Soomaalida iyo saaxiibada caalamka ayaa xaqiijiyay inay ka go'an tahay ciribtirka dagaalmeyaasha Al-Shabaab xilli dhowaan la filayo inuu si rasmi u bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab sida lagu sheegay taliska militariga Soomaaliya qoraalka ka soo baxay. Wiilkaygiiow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Soomaali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Soomaali Sudanese Soomaali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega